gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle ayaa ka hadlay urur diimeed cusub kaasi oo la magac baxay Al-Saaciduuna Bilxaq isla markaana ay taageereen shakhsiyaad reer Somaliland. Gudoomiyaha guddida wanaag farista Somaliland oo Saab TV la hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyay taariikhda ururkan isagoona bulshada uga digay ururkani 1978-kii ayaa fikraddan la keenay dalka waxaan keenay nin dhal nin markaas meel dhaxaad ah ayuu naga weyna oo xarakadii markaa jirtay oday u ahaa ayaa wuxuu joogay maka arday ka ahaa isagoo laba nin oo kale ay ma taqaan xarakada masaxiib ku ahaayeen ahl ku ahaayeen markay soo qaateen ay keenay ragii yar yar laga ma bilaabin odayaashii meesha masuuliyadda ka ahaa loo dhiibay ku dhex faafiyay leeyay iyagoo dhex faafinta wado ayaan waxaan noqonay aniga iyo rag kale aan sheegay magacooda waxaan noqday ugu dambeeyay loo sheego nasiib wanaag ilaahay ba tawfiiq min allah ilaahay ba inuu wafijiyo inaan diidno xayil fikraddani waxay ku bees garaysnayd in la gaalaysiiyo mujtamaca markayna la hadlayeen waxay yiraahdeen ayuha annaas udkhulu fi silmi kaaf ayadaasi soo qaateen islaamka waanu ku jirnaa annaga markii hore iminkana waanu ku jirnaa laakiin in ummadda la idiin sheego oo ummadda la idiinka digo oo ummadda la idiin tilmaamo oo la idiin ogaado waa shay sharciya wey laana caqiidata ahlusunna waaljamaaca ama caqiidatu axaawiya waxa ku qoran qofka yacni hadduu yahay qof caqiide bidcaa wato waa xujaa lagu ogaa hadduu ka tegi waayana dadkaa looga digaa oo waxle iska ilaash anugu waxaan taaganahay inaan taariikhdooda ka hadlayo laakiin xukunkooda waxaan u daayay marka horaan sheegay culimada ka hadli doonto insha allahu tacala ururada kale ka jira Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamul islaam oo dhan ururada kale waad wada nooshihiin oo dalka iyo dalalka kale caalamkaba way joogaan iyagu maxay kaga duwan yihiin oo keenay qeyladaantan waxa keeno kaga duwan yihiin ururadan silmi baa lagu yaqaan nabad baa lagu yaqaan caqiida wanaag iyo qaarkood inkastoo xoogaa caqiidadooda qabash ku jirto la yaqaan haddana dad kula tukanay oo musaalimiin oo dhiigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada aan banaysanayn wey magaraansa niman aad la tacaayushi kartid la noolaan kartid wey laakiin kuwan waxay soo haystaan keligood inay muslimiin yihiin waatay lahaayeen islaamka dibadda ka taagantiina kusoo noqda hadalkoodu ka mid ah dhinaca kale xoghayaha diinta iyo awqaafta ee xisbiga mucaaridka wadani sheekh axmed al imaam ayaa ku dhaliilay wasiirka diinta iyo awqaafta somaliland in aanu ka hadlin ururkan cusub ee laga taageeray somaliland wasaarad dan baan u samaysanay oo wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaaraddii weli haddaas kamay soo saarin wax cad kooxdan arrinkiida waxyaaba fara badan wasaaradda awqaafta wasiirka awqaafta khaasatan sheekh khaliil waxyaaba fara badan uu ka hadlaa laakiin qadiyadan weli muu taaban waxaan la rabaa in qadiyadan la taabto oo laga hadlo haddii uu isagu aqoon aanu u lahayn waanu culimada muslimiin la kaashado culimada deegaanka waanu la kaashado si ummaddeenna waxa loogu gudbinayo iyo waxa lagu faafinayo aan u ogaano weliba khaasatan waxa weeyaan geeyada soomaaliyeed oo somaliland ku jirto waxay sheegeen inay dad ka tirsan ay joogaan marka qadiyadaasi waxa weeyaan ugu baaqanaa ka xisbi ahaan ka diin ahaan culimo ahaan in marka wax weeyaan ay xukuumaddu mowqif saxa ka istaagto wax kasta oo gaabis laga sameeyana dhibaatadiisa ayuu leeyahay ururkan la magac baxay Al-Saaciduuna Bilxaq ayaa lagaga dhawaaqay dalka Masar iyo Soomaaliya iyadoona shakhsiyaad reer Soomaaliland ahi ay taageereen isla markaana sheegeen in ay ka mid yihiin ururkani Khalid Fodadi Saab TV Hargeysa